abu anadi ugu waweyna ee darasabaadkii ee wadankii soomaaliya halkaa kala socteenna waa alaata kusoo aaraa sano door mujada sagaashan iyo sagaal dibic saddex halka caalamka sikalana aa nagala sotaa websaitekeena voice of osa .com ayaata wanagasotaa meel kastoo aa joogtaana kusoo dhawaada barnaamijka martida samadoon ee caawa laata kusoo aaraa samadoon caawana waxaa barnaamijka martida samadoon marti igu ah laba injineer oo qadka talefon ku jiro waa cusmaan cumar dool oo batbaa cusu degan iyo sidoo kale injineer axmed cabdi cige oo loo yaqaano xabashi oo isagana qad talefon ku jira degana batbaha magaalada oslo labadiina uu kusoo dhawaada laaba kusoo aaraa sodon runti waxaan ka hadleynaa gacanqaadkii dhex maray labada mas-uul ee ugu sareysa gudoomiyaha ciro iyo baashe maxamed faarax oo ka tirsan maamulka somaliland amaba dowladda sulaca somaliland oo runtii rabtay inay soomaaliya qaybteeda kale ka kobarabto ayaa runtii muddo aan saas sii fogeen isgacan qaaday iyadoo markaasi laysku qabsaday arrimo markaasi doodeeda muddo soo socotay haddaba labadan mudane ayaan bal u bandhigayaa arrimahaasi waxa ay sabab ku hayso waxaan ku hormarhayaa injineer cusmaan cumar dool ayaan ku hormarayaa cusmaan cumar dool marka hore kusoo dhawo laaqa cusmaan ayaa sabadool waxaan kuweydiin lahaa isku dhacan iyo dagaalkan dadku inta badan ee weliba tv-yada iyo raadiyaasha ee caalamka ay helal hayeen sidee waartaa adiga kaahan bismi illahi raxmaan raxiim aad bau maadsintiro marka hore dadsindada reer samadoon waa soomaaliga hadla ka hadlo magaalada hoosa dalka norway waxaan salaamayaa oo kale dadka iguna soomaaliyeed ee dhammaan soomaaliga ku hadla ku nool dalka norway mawduucaas haddii aan ka hadlo marka hore weliga midnimo inkastoo magacaagu midnimo yahay oo ay midnimadu aanay wax ka fiicanaani jirin waxaan ka codsanayaa si aan amiga laftayadu aanu laabtayada ugu qabuudo marka somaliland leeda inaad aban isku magacowday ee aad u qurdhayna tiraada jamhuuriyadda somaliland jamhuuriyadda somaliland waa ku ogolahay cusmaan cumar dow jamhuuriyadda somaliland haddii aan mawduuca ka hadlo aan arrintaas waa ka fal haddii aan mawduuca ka hadlo waxa weeyaan arrinta meesha ka dhacday haddii xagga sharciga la eegayo waxa weeyaan haddii laegayo baarlamaanka caalamka iyo ka adduunka haddii loo eegayo waa arrin ka dhacda baarlamaanada adduunka oo dhan in laysku feedfeedo oo uu dagaal ka dhaco iyadoo qodob laba qodob laysku hayo laakiin inta badan dadkaa baarlamaanka caalamka isfeedfeedaya waxa ay isku hayaan labada qodob wax ummadda u daran laakiin midkoodba uu dhan ka taagan yahay ama uu si uu arko tan somaalilan ka dhacday maaha sidaa dhinacna way uga eg tahay dhinacna way ka duwan tahay dhinac way uga egtao kolley ishuugaa laysku hayaa qodoba si uu aragto laakiin way ka duwan tahay ishuuga laysku hayaa waxa weeye in wax qaranku leeyahay oo ummadda ka dhaxaysa dadka meesha qodobka oo dan oo sifo sharciga loo marin in dad gaara lagu wareejiyo oo mataqaana haddii la hayidmayo cid gaara koota loogu xiro iyadoo aan loo tartarin had cadaalada aan la marin waa dadkahay in wadankanaynu adeyadanaynu ku noolnay wadanka koofi garaya dimuqraadiyadda waxaa loogu yeedho in uu gacmista ku xir yahay laakiin sifo sharciga ayaa wax walba la mariyaa marka arrintaa boqolkiiba boqol waxaa ku qaldan anigu sidaan u arko caqayr caalamka intooda badanaa ay u arkaan waxaa ku qaldan ninka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa ku qaldanaa oba qalab buuu galay markoo sharcigan uu difaacayaa mid qaladan buu ahaa looba awood aanu lahayn oo isagoo speakerkii baarlamaanku fadhiya inuu mikrofoonka ku qabsada adduunka weligeed meel lamay ka dhicin muna dhici doonto meel dad waalanaan joogaan mooyaane aad iyo aad baa uga xumahay dadka reer somaalilana waan ka tacseebaynayaa arrintaa waan ka raalli in gelinayaa oo aani waxaan leeyahay aynu inagu raalli ka ahaano si ay u xeedma aynu saxanno maastahay sida kooban ee aad noog soo qabtay injineer axmed cabdi cige ee xabashi waxaan kuweydiin lahaa su-aaltaa lamid ah arrintani maxay sabab ku haysaatay adiga ahan bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa asrafi almursaliin ilaa nabiyina maxamed calayh afdal salaatu waasalaamu kasiin ama bacd horta cusmaan baa dameeyey rugaabtina marka horta marka u horeysa waxaan salaamayaa reerdayda sanadoo iyo weriyo adiga iyo maanbaa intaa helisinka ummadda soomaaliyana
المتحدة الديمقراطية مركز المحافظة العملية يمكن أن أرمى أن أركل أنا وحد على كاهل بالقرارة السائل سومالا ومثلا مثلا المتحدة الديمقراطية عالم الكلام وهم في دي كسوة شنية إلا يمكن أن أصبح هذا سوماليا أو سوماليا هي دبلية سوماليا هذا أي سومالا سميدة سومالا قرد الديمقراطية دي كو أصبح هذا إنه هو أركو حلوك لكن واحد من بينه قال لنا هو هاتي ما حبرك عالم الديمقراطية اللي هي نحن والله ما لو الفضاء هذه الفضاء عن كثيرة تتعلم العالم كنت دي الديمقراطية دا وإن جواتين كده أسرين ما هو فلابنا يا هو ما هو فلابنا يا هو ما هو مركة هاي تهي حقا طرف السمودة السمارية مركة تهي دل عريض دي أهالي ومدى إله رحيلا كنت ومدى أهالي ومدى أهالي ومدى أهالي marka arinta baarlamaanka ka dhacday waxa uu yeeyay furti saaxiibta hantida qaranka ummada iyo xukuumadda in ay sidoo xukuumadii geeska ka soo kaantayso inuu bulshada ama adeeg kale soo galay Soomaaliya kale waxa uu sameeyay in dib u wareejiyo waxa uu yeeyay in airport kale wareejiyo oo aan xalna aan wali Soomaaliya gaarin marxaladda Soomaaliya Soomaaliya marso marka waxa uu yeeyay furti aan baarlamaan in aad ka khaladaad ka soo magadin arab asbaac oo lagu jira khalad من كل شيء كذا هو واحد ممكن لو واحد ممكن ما تصير خير لكن حتى لو تصير هي الديمقراطية دولة مرجع خارج هذا حاول يدعى عليه وحاول يعني اللي هو في فرع إسلام في الشيء وحا خلاص كان كل شيء خير صار لا بدون الخيانة وهذا موضوع هنا هو إسلام حب حب في مجال في برنامج قراءة وحاول يدري حالة تفريق يقول لك هاي إنت إنه كل شيء وراء وحاول ما يقدر خير قدمه madaha iskudu waxa ay ku soo qabayinku inta uu hadlayo barnaamijka ee dunida dunida ku xidhan mid ku xidhan ma iska soo gaaray baa ila aanay duratay oo ay jirto fogaan baa wadatay laakiin sabab ayaa mid dadka waa mid xad ku jira baa wixii ka dambeeyay soo soo xidhan marka waxa uu leeyahay dadka soo dhacay waa khalif jira oo baa baa asaaniga su'aashan ku yidii axmed abdi xige xarashi ee sida waxa tan saraya somaliland ee hadda wax raadinaysa go'aansatan oo aragtiisa kale ay u bandhigaysay marka dhacdo noocan ah markay dhacdo soomaali dhigi karo maxay ahayd meeshii dhigisanayo waa haddii kuwa kale aan soo bilaabo aduun ku waxa uu arkaa halka aan u arko waa tii ku xam uu arkaa in kan yidhi aad waxaan ugu sii heli soo marka laga hadlay xagga dimuqraadiyadda yaani muuqaad dad baa yidhi ku dhigay yaani adduun haddii uu yidhi uu noqdo oo ama xukuumadda ka wadato ee waxa weeye waxa la arkaa in xabbi dadweynaha uu tiso laakiin ma sama ka taas ka dhacay waxa uu waxay waa wax in ee gaayay xilgud dibadda xaalku waxa uu faalo oo hadda ma soo xalu arkaa anigu dimuqraadiyadda Soomaaliya in ee in ee baa uu weyn ka tan ma qabo anigu waxa uu dimuqraadiyadda ayaa istila sabab dad ku jira barnaamijka uu xalka ku jira dad baa la soo baxaa waa wax xaal qoob ka dhaca waxa la tiray xaaladda barnaamijka waxa uu yahay faa'iido ka dhigan waxaan garanayaa in dadku waxay la wareersan yihiin laakiin halka baa soo galo wari in baa dii waxa ay indhiina haa oo dadku waxa weeyaan ma aha in shiigu noqdo in adigu Soomaaliya lagu difaacno wana wax jira kaaba la weeyaan hada ma fahmin taa ma xaqiiqda xalaya ma taa waxa weeyaan xaqiiqda ayaa laga hadlayaa la taabanaya haa weeyaan sida xabashiga Soomaaliya Soomaaliya uu bay daantaan nabad kaliya uu bay daantaa kala qof
muuqda waxa weyn marka waxa isku haya hore sidoo ku shaqeeyay Axmed Cabdi Cali markan ku leeyahay inay isku soo dhawaadaan ma aha waxa Soomaalidu ku maamulaa labo baadil ku heshiisay xaqi ku celowda markii hore xumaanay ku wada socday ayaa imika isku qarxaysa waxa weyn intaasay imika dowladda Axmed Shirale xukunka haysay weli may nool weli may laba maqal baarlamaanka ku celiyay wax dowladdu ay soo dhigtay ku celiyay haddii miisaaniyad noqoto hadday wasiir noqoto noqoto hadday kandaraasi hore oo badan baa la bixiyey oo boqolaala oo sifo sharciga loo marin waxa weyn intaasoo dhan raggan imika isdinaya way ogaayeen maaamaysaa aha marka waxa weyaan laakiin tani waxaad moodaa inay ka yara oofo ballaarantayo waa haamaha shidaal soo bergara ayaa haamihii madad gaaraba koobto loogu furayaa mise qulaadanka soo barool keenaa ama saliid waddanka keenaaba uu ku shuban karaa oo waa laga dhirayn karaa oo cashuur buu bixin karaa mise dadka inta qaloobad inta laga qabtaaday cid gaari batoolka ku shuban kartaa waxa oo intay doontana kulba ay keeni kartaa qiimaha ay doontana ay siin kartaa adiga labada markad kala doorto wariyahan waxay wanaagsan inuu cusoo kaxo ahaado oo mataqaana dafoolki aan dadki lagu dhina qabatay dafool inagu ma lihin uma samaysano waa dadki soomaaliya oo dhan sax waana wax daruuri oo loo baahanyo gaadidka meesha jogo dhamma ay ku socdaan marka nimana haqab yaalad oo ma haqab yaalad si loo bunbuniyo loo dhigayo cid gaaro ama madaxweyne ay hilli ay yihiin ama reer gaara lama siinayo waa rag ganacsato oo wadanko qabiil kasta ka mid a oo dhiigii cabiina ama dad tuuga ayaa doonaya inay hantidii qaranka dadki lacagtoodi inay dadka ku abuus kareeyaan warkuun kuu dhacay iyagoo laaluush bixinaya oo siinaya ku qaranka maamuli lahaa ee ka qaban lahaa dabadeed sidaasaa la ysku qabtay baarlamaanka geesna kalena ay ku diidan tahay waxa weeyaan marka dumarka hargeysa tagto axmed waxa laga yaaba inaan guryahaa tegin anigu hargeysaan tegay waxa weeyaan dadki laba dabaqadood bay noqdeen oo aada u kala fog nabadgelyo marka la eedayo nidaam marka la eedayo soomaaliya muqaab marka amni la eedayo mukhaabaraad marka la eedayo soomaaliyada kaloo dhan iyadaa dhaanta boqolkiiba boqol doorasho marka la eedayo isqabasho marka la eedayo marka runta halkeeda loogu tagay aan biniaadamka la xaqirin cidna aan loo faanin nolo baantaa ma jirta laakiin haddana nolosha ka jirtaa dadkii dabaqadaa laga dhigay qaar maalqabeen oo tijaaro noqday oo dergey oo cid walba leh iyo qaar bakteriya oo kuwa soo taariibiya caruurtoodii caruurtii mustaqbal caruurtii rareed oo waddanka ayaa bilaa mustaqbal laga dhigay oo daarak uu noqday ama madow uu noqday mustaqbalkoodii markii ka dhaxalka waayeen bulshada dhexdeedii oo qumbada soo jiidaya ma fahamtay marka waxa weeyaan dadkayada dadka wax garanaya iyona iska daayo qabiilka cadiifada oo wada quran la raaco marka maamulka qori ma kalsana absolutely haddii maanta siraan uu meesha ka tago waxaan ma joogsanayaan baa meesha sare ciyaala lacaayay kikoriya lacaayay ilaa siya bara lacaayay waxaan dadku siday u fikirayaan iyo siday u noolyin baa ka mas-uula marka dadku waa dad dhergayaan nimcada taalo caanaha yaalla hilibka yaalla waxay kaluunka malayda yaalla kaluunka yaalla cuntada taalo waad yaabaysaa khurada taalla haddana wixin bay leedan administrationga cid maamusha marka arrintani waa arrimaha daawaca uweyna in cid gaaro wixii koobto looga fada adigu waa fahmaysa telefoonada norway shirkada telefoonada norway wey waa telenor telenor baa laga diiday inay taalo way maqlaysaa kala nuur baa laga diiday inay telefoonada norway keligood haysato oo intaasoo shirkaduba aada og tahay oo telefoonada faylibal ay keenaan oo ay noqoto inaynu helo telefoono jaban internet jaban soo ma ahaa haddii ay dhacdo hadday dhacdo in cid gaara wax kasta loo xiro dadki dabaqaday kala noqonayaan gaajadi baa badanaysa shaqa la-aanti baa badanaysa qabyaaladi baa badanaysa naasnuujidi gaarkaad baa badanaysa waxaan kusoo gabagabaynayaa raiisa ka bixso dhaqatahaanada su-aalo baan kusoo wajinayaa taraafi dacaka samadon dad baa soo wacaya emailada waa xanuus beera fariimo xagga facebook sidoo kale marka bal taraafika aan ka jawaabaynaa marka ugu hore sifa aanan u gudbin emailada iyo facebooka waa kusoo dhawo laanta su-aal raa samadon magacagaaka aan isoo ceshay waa aniga oo ah cabdiqaadir caliyarow oo kasoo hadlaya wagi norway waxa
waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal waxaan weydiin lahaa waxay aad ugu celceliyeen macnaha in meesha ixtikaaga ama ishorimaadka iska dhacay ee baarlamaanka soomaaliya ka dhex dhacay inuu saldhig u yahay afgarad la-aan dad soomaaliyeed ama maxay laba nin oo somalilan wada ah, laakiin ma noo sababi karaan in ay halkaas ku jirto arrimo gacmo shisheeye iyo faragelin ay dowladaha Ethiopia iyo Kenya sida ay koonfurta soomaaliyaba horey u farageliyeen somalilan ma laga yaaba maadaama aa ku celsen gacansaarka iyo farasaarka rutii laba arimood baa laga guduwaayay halka midkiina uu ku celceshay laba qodba laga guduwaayay halkan kalena uu sheegay in uu ka darba gudoomiye ku-xigeenka bal su-aashaa mid ku jawaabo ah ma dhici kartaa in gacmo shisheeye ay ku jiraan hadday ahaan lahayd ethiopia ama hadday ahaan lahayd kenyati oo markaasi dadkani labada qof ay isu dhacaan midkiina kuwa mara xabasha kuwa mara aniga Abdulrahman Erro, but
المرحله ما كتبت هذه عبد الرحمن كانت عملتها وحا في مقارنه على الحاله بالرمز والعدو من بيت الكوري بيتنا والمحافظ فقط حاد فيه فقطهم بيود المحافظ بحطوه بيود حكومة المحافظين وبرمج الخصوبات حاكسة تقول لينا لا بين ساعة الأوروبا نعود هاي انت واحد سنة بحيث المحافظ كل شيء بني يعني بني يحكم خلية بني يبقى يعني شاتات ويسل وين بقى بحيث الدنيا بركا روح هبتدر يبعى في الحوثيك اللي يكون هكذا لا وقت بدرس في الدنيا اسمعوا تقوي ديالية دورشنا وكل يوم وقود الصريعة وحافلة إن المقدري هذه دورشنا دعوه سيدة إر لو أمين تلك السومان لان أصيبه كعان قاضي أو بريقه كعان قاضي كوهي بسي لو أقول إن أدنى دورنا سنتهي إن وتكشيو مرخي هرمو وحين أخو إيو يكي الشخصية دي سؤالة وحي بارلمان خد عليها أنا دي سحرش يا أخو سيدو بارلمان خوخ يا سيكون مدحوينة والدولية أبي أدوى سؤال إيسويتينكو وحاولي أن يرى قبل وقبل قبل ويبرسد نورتي يا إيرو كل شرع إذا جدت مسؤول كان مغلو لكن وحن قولي أبقى مك خيانة سلطوب أعداد مك أدوك كل حاجة يسوء كل قرون يسوء إن كاغو قلص علانا أدو حاجة يمك من الجيد سوى ريت يا موت وحوية مك الدولة شرع درقو سعطو إذا وشر الدهاب فيه الرسو كذا سعونيا وحوياً حتى لما يشرع الدهاب يروي وسعره أليه أعطيت واحد كلاكين مسؤولية دليا الله واحد مسؤولية دليا أنت حكومة أفعال حد ورفين سديد القفصة بارلمانكا وراء خير خير كمدة مجورة فيهم بعد ورفين واللي بل بحس بك أحي لكن من حول سرايا وحد ورفين بدك الضالخ كله وبقول كيلو كتنين سبين كله ويخد ذلك المسؤولية بشيء إيه يوحي الكسة عليها وعويا دولت الشركة يوحي الكسة عليها وكم مسؤولة حدود أهل القناة كسر عليهم كتغطى حدود بار أي نقطة القناة كسر عليهم دولت كم مسؤولة واحد هي أنا لكن دولت هي القناة كتشي لكن ما كي دولت القناة كتشرته وحيا إن هذه هي المكيد وكوري هي بيقول ما قبل كرتا أنا تاني مكعد شيء بس أحس دولة وبا مني أنا قبل كلام وقبل كتير أحس وبا مني يو waxaa keenay xilliga in la isku qabsado waxa uu ogtiyay in hamahan hadda uu macaan
شغال مش بري دول خاص بس ده لو سين كرا ما دام الدول دول قاعد تقول صو سؤال سجل حش سؤال شو هذا حصلت الروح أقول دليل مية صوت أقول ده ها S M R وانا أخوان ولا يعني هما هالسنة دكتين بروح لا أوجه إنه يهين kuwa haray hukumki dowladdi matariga maxamed siyaab qaray iyo hukumkiisi Soomaaliland waxay dhisnayd muddo ku dhow 3 sano maxaa hadda keenay in hamanka la isku qabsado ayadoo ay dowladdu gacanta ku heeso maxaa ay shakhsiyaad ay hadda ka galay oo isku qabsanayna arintaasi waxa dawladdu hore ka tagtay in wax lagu sii daraabo ay idin wax weyn ma yahay
لغو درو ayay yahay waxa dalka loo baabiyay waxa magaalooyinka dhan loo rubay in laga dagaalamay musuq in laga dagaalamay qabyaal in laga dagaalamay dhaqaalaha la maaxiyo hadda ma fahantay wixii aad shay ka dagaalamaysay hadduu adiga gudahaaga ka jiro isugur baa tahay beelaalaha oo dad kale beelu sheegayay naftiisa beelu sheegayay marka waxa weeye dadka soomaali soomaalida ay maqlayaan ama dadka soomaaliyaana ay maqlayaba waa isku mid anigu waxaan leeyahay cid walaba meeshaada dhulkeendi baynu hurun caalamka meentu waad ogtihiin waxayaan xaqiiqatan waa adigi marhuutaan barnaamijdaisan leedahay waxaan tagay kaanun qofatiin wax ku waramaysay xaaladda waad la socotaa imanka yurub uu la imanayay qaxunti beena baynu inagu ahayn qaxunti beena oo adiyad qaxuntidii ku taaba imanka yurub soo galay sida video
soomaalidu ee waayay soomaalidu dhuuxayna hadlaya maxaa xasarasaa soo hadlaya adduunka soomaalidu waxay ku jeceshay boosaasi markaa waxay ku jeceshay meela hargeysa baabaaday amaarkiisa waxay ku jeceshay meela xamar ma baabaaday nino cidka xunbaayna shaqaysa laakiin cid la isugu tegay adugu sawirka adugu fikirkii daawo meesha laga duubayo caqligaaduna ma iibsanayo ma yeelayo qofka laisugu tegay baarlamaankuna awoodda uu meesha ku fadhiyo ninkan dee cid ku fadhigaado ma jirto dadku way wadaogiyey oo awoodda mikrofoonka ku qabsanayay awooddooda isaga ka dambayso isagu dowladda dhan ba uu wataabay ahayd ma garanaysaa biniaadamka meesha joogaana dad soomaaliyeed oo soomaalidu sidaan imakaan inagu isu garan adiga imaka xasarasanaysa u kay tegay laydi dadku waa beenaalayaalo cidna isugumay tegin cidna inay kula sheegan laakiin isagu marka lagaga magac ahaan iyo gobol ahaan labadaba wuu ku ciyaaray gobolku kasoo jeedana wuu ku ciyaaray marka cinsana wuu ku ciyaaray waayo ay kuray ninkan naadigiiso isaga in la adeegsadaa ma fiicna adeegwaxa ugu xun dambiila qofka dambiilaha waxa ka xun qofka dambiilaha waxa ka xun ku adeegsanayaaba ka xun aniga imkaan daaha dabadiisa ku jira haddaan adiga ku adeegsado waa ugu xun maaha inay damiirka soomaalida o dhan inaada kuwa xamar isku haysta kuwa ardiisa isku haysta kuwa garow isku haysta calankii oo lagu daray calanka soomaaliya isla horebuba oo isaguna
baraya in ay ka tanaasuxo Soomaaliland nimadii I'm
ولا مبايدبا ومقدشة إلى مدى ربما ما مكرنا مدار حياة ومقلمين كبا محنيني حبا ما هرسونا مع الشباب والصمال هذا كل شيء إلى مدى الكرين اليوم سبال لنا مدى كيرا نمخ عمو مدنا حقا وطعما كالقوصي هلو أخرى التقايا وانا بيت الصمال إلى حدا مدنا يسلو شيء إلى وعيو وانا بغالي عالي وقت كل شيء iyo gudoomiyaha cirro iyo gudoomiyaha isbaasha ay isugu farsaayeen arimaha isku qabteen
يا ما رفض بعد قل يا الناس وضاب حماية مسؤول كمانين بس سؤال سو يدير يا أي واحد ويدين ما بس كي أخذت تعرف إنه بجرا مغناش أنا سؤال سيرة يا ويدين لا توي وراي بهي كلام توي كي وراي توي ده لكن بعد وقت قدام ما بعرف مش قارع هذا سؤال وضاب الواحد سكدي إن شاء الله إن سؤالها نوصل قوي يكون تعرف كلام ويدين يا إلى متى بقى السوق بالله أي سكدي إن شاء الله تاسنا الواحد مجرا إن شاء الله إلى دقيقة جبتين دكتي أطراف خف جرا هديه بعد مركز وجوجل
كما في هانكرو حساب الدين هو الشيء بيسومك هو هطول دولة الأرض يا عمر حول المدى تنسر تكيد الوحكرو كفر سنة وكفر سنة يا طوال عند واحد شخص بيش بيكرك واحد مرد جدا حتى كنت جدا يستو سولو بل كلامهم معرنون هذا هو أفضل شيء نجد سكين على إستشارة